hore saas ay tahay dadka ugu sharafta badan ugu karaamada badan markii diin islaam gala fiiriyay qaar kood ayaa qald galay marka haddeertaan ani uma saarnay AJ meeshiis in qof la murmo ee gaalnimada iyo erigi iyo wixii socdaatina saddexdi maalin ugu dambeeyay ayaa wixii aan maaragtay dambi dhacay balaayo dhacday qofkii qof dambi ka waxaas u dhan meesha hanooga ay ka taa aniga taageeray hadalkaadu ku xiran yahay wadaadka anaa dajiyay dhalinyarada kale taqaata anaa wadaadkaas dajiyay anaa ugu qaata waa tiganaa walaalka hal ereya dhahaa wadaadka ka tabkeenaa horta waa karnaysaan tiinta khasab ma ahan iyo in dadka lagu fogeeyo bini aadankana tii waa karnaysaan kullu bani aadama خطائين وخير الخطائين التوابون بنا آذن كردن وكفى لكن تبقى كوة كفى كوة وخير كبادن وكوة الله أصول لابت قف كلا الله أصول لابتي هتو كفى كدا عدت إنو عترى لكليو مبان والالكان كلي إنو إلهي أورترى لكليو أباهن يه أنا قدن إنو نرى لكليو نوغا مبان وحرى لكلينا كمالين الله سبحانه وتعالى إنو رى لكليو ودو hattee walle ittuhumay oo waxa weey public la keenay fiidiyowyo aan dad isaga celinay oo ka fiiga dhacaya public intuu soo istaago inuu dhaw Allah subhanahu wa ta'ala siduu u ashaato wuna sameey u tooxid kana qiro oo dhaw walaalayaal oo ay tuhmina qof muslimnaa wixii ka soo haro qofkii dhaw qofkaas muslimka ashaato waa kaal waxa weey anaga taahirka xukuminayna kaalmadaas dhulka ma dhacaase qof kale taagan qof muslimnaa waa kaal asaga umbe ku laabaneysa marka waxa si salaama kuulista sidoo kale boo thank you so much walaalka taaliga aqliyasan oo ajibu haa ma qaadan kara AJ shibana ku socdaa ah ku salaamay AJ Somali Cup iyo salaamay dadka oo saaba salaamaya New York waxa rabaa anuu dadka inaan u sheego walaalka Cabdi Iftin meesh saaran wax walba oo tuhuna iyo ajaladii socday iyo mowduucii bariyahan dhawayte gaalaysiinta dadkii su'aalaha qabay oo ka jahil saaray dadku bil aadan way dadku waa khaldami karaan hadalla waa ka dhici kara waxa fiican wixii baastiga waa wax tagay wey qof walba hadii la soo baaro background-kiisa 10-kiisana u dambeeyay 9-kiisana u dambeeyay oo loo tixraaco qof walba khaladaad iyo wax waa laga soo hilaaya marka waxaan anagu hadda xukumeynaa waxa weey waa intuu hadda ka hadlaayo iyo intuu miiri iyo wuxuu hadda aaminsan yahay iyo waxa uu hadda qaba wey dad marka waxa jira xanuunsan oo qofka wixii baastiga ahaa ee shalay iyo wax ka tagay khaladaadkiisa dambe ee baaraya oo check up ku sameeynaa waxa rabaa anuu inaan ku dhaho anaga dhalinyarada Soomaaliyeed hadaan nahay waa ku taageersanahay hore u soco qadiyada ee Ethiopia iyo Soomaaliya iyo qaabka ugu hadashid baa waxa weeye waa ku taageersanahay garabkaagaana waxa kale oo la yaabay ninkan dhalinyarada ah diin kama hadlaaso oo wadaad ma waxa uu ka hadlay qadiyad wadaninimo aweeye oo Soomaali iyo Itoobiya u dhaxaysa weey haduu la cala de arimadiin ka leh arimadiin waa ku qabsan lahaynba laakiin qadiyad diiniga kama ba hadlaba markii waxa la yiri Soomaalidu marka aad geela loo heeso dadba ariga u heesa ninka arimadiin iyo diin iyo wax la mid ah haduu ka hadlay xitaa xagga diinta waan ku riixi lahayn laakiin qadiyada uu ka hadlay waxa weey qadiyo Soomaali iyo Itoobiya u dhaxaysa waa wadaninimo ka hadlaa marka waxa fiican qofka meesha uu ka hadlo in lagala duudo haduu qadiyadii wadaniga uu ka hadlay aan ku aragno waxyaala khaldan inuu ka sheegay ama si khaldan uga hadlayo marka waa ku qabsan karnaa mustaqbalka soo socda saasa araba horta inaa sheego ninkii dhalinyarada ay halkan ka dageen Cabdiraxmaan Dilimna waxba iga raacay niyo ninkaas iyo de group lamida waxay sameeyaan dadkii social media ku jiray Soomaalida oo diinta ka wada saare habeen walba qolba u furan habeen walba qof muslim ah oo TikTok jooga kristaan loo xiraaya diinta laga saaray wadaadada Soomaalida ah ee la yaqaano ee anaga shaqada u naqaano Sheikh Mustafa le ee Sheikh Dir le ee Sheikh Umul le waxay ku kala faanaan intaas oo qof aan diinta Islaam ku soo daray oo record kaas ay intaas qof laakiin nimankaan Cabdiraxmaan ugu horeeyay halkaan waxay isku faanaan intaas oo qof aan diinta Islaam ka saaray ha marka nimanka dhibaato noocaas ah habeen walba qof islaami diinta ka sii saaraya diintiiba wax minus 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 bay ka sii dhigaya arrinkaas ayaa jira dhibkaas haysta garamaay waxay ka faa'iidayaan marka
waxay ka faa'iideeyaan iyo yoolkooda iyo halka uu socdaan wadaadadan hadda dhalinyaradan meelahan ma ay wadaadada sheegtaan waa fahmi waay marka waxaan rabaa Cabdi iftiin aan ku dhawno oo ku taageersanahay qadiyada Soomaalida iyo Ethiopia iyo Oromada iyo qaabka uga hadashada iyo dhalinyarada soo baraarujisnayo aanu garab kaaga ahay hore soo ciyaal xaafad oo ku taageersan yihiin saaxib guuleysan ku leenahay innana ha u joojin qof walba oo Soomaali iyo horumar gaar waxay isku dayaysaa Soomaalidu ama wax ka hadla in dhulka la soo dhigo cagaha lagu dhigoya marka anaga waa ku taageersanahay hore soconayo madaxa korniyo inna ha u joojin insha Allah نيويورك سومالك هو بوي أنا أقول مليه أولي وين بان هاي لكن برنامج كيس ولا يسود رك ما حد لينكم بدك دقيق قف إسلام أنا كنت دقيق ونديدي لكن ميدون بلدي شيء جاي قد يد سومالي نمدا يو ودم نمدا يو وحابة وحكوين هذا ودين إسلام كلام بروانا عبد الرحمن وهلكن كده جاي وح شخصيا يركا وما هيستو سؤاله وحقق ويدين يدين تين إسلام كهيد ما دام الدين إسلام إنه هاي وحبا لسكو ويدين كرا عيبنا معه إن تقف ك بحوي سؤال وقبيا تقول له ليسو أما حرني ماذا كقاطان ما في أنا قف سومالية وشخصيا أنا واحد لكن دين تي سي ده واحد ليه دين تين إسلام كوه ليه إن ده لقي ستان به صح ما سوى تا متى كلا هرت قف كبلا آدم كيسو قف نقف دين تكما صارك كرا qofku isaga iska saara diinta isaga ka baxa diinta ilaahay baa iska leh shakhsi ma laha tawata walaalkay Soomaaliba waxaan leeyahay anigu sheekadaada waan maqlay kuma degdegin qof anan ayalka xafadaha ogta umarna saahibo ayalku waxaan ah markii iskoolayda anahay oo kacalka banaanka taasi sidii saraase biyar gaanta tagno aan la kacalka la ku sugu dhisho waxa sidii dhijirne qof soo caay oo miisaagi barka ariga dadka reer mudanka ay maadaraday amarka soo caay ka xanaaqaan anigu mudanka galay ma kula hadlay ay xamar ku taageeran Soomaali wax ku taageeran walaalkeena taqti ka dhiminayni business ka qabso hooshada qabso ana TikTok Soomaali wax ku taageeran ku fadhiya hal milyan 800 kun oo qof aan kula fadhiya oo inta ah 2 milyan 800 kun oo milyan halkan kugu fadhiya aan dhahay milyan kugu fadhiya TikTok adii la dhamaanta qof iga la dheereysan TikTok keen Soomaali nimay iga la dheereysan abii halkaas u yeeyaa nabaande walaalkay waa kuwata hadal ma ku dhiman anaga su'aal kuma wadiirnaan ba su'aali waa naga dhamaadeen aad iyo aad harto xaro ina dhaho yes ayda iyo afligaadadii inta badan dadka xaraaq way jiraan anaga xiyaal xamaranahay waxaas way ka gudubnaa hal kelmad ay rabay inaan ku darsado kelmadaas oo ah harto dadka gaalaysiyo aniga way ugu dhacday dad iga horeeyay dad iga dambeeyay doona taas waa hubaal dadka gaalaysiyo nimay hoo umadda ma tashan umadda ma tashan ajenda kala wadataan maxay leey diinta islaamka waa diin nasteex ida wana tiraba idinka waxa ka dhigeysaan diin argagax ka dhigeysaan wax fiiri salaahan hada midalan qof haduu ku soo hor istaagaa Soomaali waxa jirto toos gaal ahay ku dhahaysa jirto wixii qaadatay qofkaas wuxuu ka mudan yahay inaa sawirkiisa iblaayis asuuqayta wareejisid misu wuxuu ka mudan yahay inaa qofkaas ad strategy kale aw limited si qofkaas uu ku kasban leeyd qulubtiis nasaxada lagu sheegay waa midaas mid labaad aan rabaa inaan ku daro midaas oo ah wadaadada dhan rabaa inaan faarada wada galaa laakiin kuwa hadda midtana Cabdiraxmaan waxa maqlay sawirkii uu soo qaatay calaamada rishaanka la soo dul saaray energy galay waqti galay life ala soo koray waa la murmay waa la hadlay walaalo shakana waba dhamaatay energy-gan awdiin hal galiyo la dagaalanka cadawga Itoobiyaanka hal qof diintiisa iyo ibraayidiisa iska dib ordaysa dal dhan laga qaadanaya oo dalka hadii la qaato oo cadawgu soo galo taas macneedu uu yahay haddii ummadu soo dhamaato marka aqliga ha shaqeeyo doqonimadan iyo muxuu ahaa waxaan maanta oo dhan qofkan laga fiirinayo kaliya haddii ani waxaan aaminsanahay dadka qaar weeyday shaqto inay dadka negativity kaliya ka raadiyaan aan aaminsanahay tusaale yar ku siina Soomaali ka boo aniga ahay sagaal bil Itoobiyaanka la dagaalamay kana walba ka galay xitaa diintooda waa soo fahmay Soomaa hal mar ina meel soo fariistay islaamnimada shaki ma gelinin waxa ka hadlayaa kaliya kaba soo qaad sagaalka bil hadda ugu dambeysmoqt qof soo qaadanayo
ونجدس ونجس دفاع دلك فيري إثيوبيا قال الله تعالى من عير عير ما هذا عير عير وما لا وحلس وين واي وحنا نقدر في يوكل فتى five more cameras نقول يكون حرام دك بفازر شكل أمريكا بلاوي وأن أجادي إن عدو public نقضي أن أدلك يدفاع عيو هير وحاج جاري نفسي ده أبوه مريكا جوجنا وسوقنا هاي كوريا الله وضوطها لكن وارس كوكا ميوسك وولو ميشيل كرا ولي فرصة زوي بنان ده موت قف كده هاي ونين كان ده كانوا أن يعني أن روها وده برا ذي أما نفسي دي سهل سوقري قف كده هاي ماله مقال 8 years ago سوقاتي محلها أي جي وهل مثلا بينا كهلو ولا لو أن ما تقدر نعسلها محل ما مصدق organization وحالي جرو وعجرو church world service عندهن أو حسين قال نفسي سوقاتي وليه وقال قاصر شق dadka dadku waxa lagu gaadaa afrika jooga somali jooga dibadaan marka soo gashid waxaan waa non profits magac gal haska wataan like waa non profit maven haddii ku dhahan kaali qaybta editing wax noo qor and blog noo sameey waxa haska ku dhahan dambi ma aadin gelin inta badan iyaga waxyaaba service ka dad umada kala duwan kala diina wali waxa u badan dadka resettlement ay u sameeyaan waa resettlement agents dadkii qaanu hay'adaha dadka soo dhoofiyo somali 99.9 waxa ku imaadeen catholic charity dadka marka lagu qiyaana waxa leeyaa balfiiri magac jorge mesh ku qoran waa wareega blog u qoray lagu leey blog markay akhriyaan haddii akhri lahayn wax fahmina isku fiicnaa leey mesh waxa ku qoran ciid iyo qaabka uu ciiday iyo dhalinyaradii iyo baashaalkii xalwadii buskudkii ah blog ka heleysa website koodi markay gashid ma waxun mise wax fiican diiniyan waa wax fiican maxay yeelay ummad dhan oo diintaada aanan haysanin aa u soo bandhigaysa diinkaada meeshi la rabay in wanaag laga dhigo isla markii tuustina lagu sameeyay maga aas kaniisada Soomaalida ee ka argagaxdo iyo waxa la sagnigay magacii jaba gaala ka soo dhaxbaxay that's unfortunate look that waxa laga yaabaa dadka sameynayo inay ogihiin oo on purpose ay u sameynayaan wili muqaaladaas way ku jiraan TikTok iyo waxa heli kartaa dadka marka taas inay fahmaan ama xawaaniga bal ee la ficraan lahayd asxaab kale u dhaafaya okay ayo Alex soo kala horeeyay Abdul iyo Salwa in mid ha qaato Abdul qaado Salwa si wax yariisa madama kan ku furta codka moodka ku jirta awis aan Abdul Mudka ku jirtay adadan okay Abdul waxa waare rewahay waaye waa maasunta maasunta wani horta aan waad salaamaya aan iskan qaliya dadkiin iyo dadka maaragtay meesha ku jira aniga waxa ma dhila ninkan iftin waa nin dulqaad badan ruti ariga dulqaad kas ma lihi rewahay taa rewahay xalil dagaal ka hor fiiri qofku waa dhaca binaadana nahay qofka qalad waa sameyn kara haduu ninkan yiri qaladkaas aad dhacay waanu toobad keenay ma baantay ma shacabka Soomaaliyeed baa u toobad keentay mise Ilaahay baa u toobad keentay Ilaah subhanahu wa ta'ala ha marka waxaan in la buunbuuniyo oo hawada la sii galiyo taas aan qalad ah ma baantay midada kala dad badan waxaan fiiri aan kanisadaha dadka badan ma yaqaanaan waa social services way wakas hadda ka soo qaado kale hadda magaalada aan deganahay waxa ka jirta waa Lutheran social service aan niman badan oo dii eludin ah ma ka shaqeeyo it's waa non profit waxayna haystaan wax la yiraahdo 501c3 right ina marta darta way idin sharaxaya waa tax exempt wa charity way dad badan ay keenan non profit way magaaladan waxaan aqaanaa aniga deganahay Soomaali oo gaal ah oo masiixi ah oo kala doodaya diinta oo soo taagan oo ku dhahay aniga masiixi baanahay ma bantay marka qofkaas oo kale diintu waa kala doodi kartaa oo waxa dhigi kartaa waniyo ariga anaga nabi ciise waa aaminsanahay laakiin ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu noo soo diray nabi maxamed oo ah nabi qofka fiiri sideedaba horta qofka diintu waa inaad u nastaxaysaa waxaan hadda ka hor daawaday inaad maartay waana helaysaa waan idin raadin karaa sahan diineed ninka dhalinyarada wadanka waa hor inta soo galay oo masiixiga noqday oo diinta kristaanka maartay faafin jiray markii dambe library buu soo galay kutub buu akhriyay diintii buu maaragtay buu soo islaamay marka wuxuu yiri adduunku waxa ugu nibcaa buu yiri Soomaalida because wuxuu yiri carabta markaan la doodo ama dadka kale islaamka waxay leeyihiin anaga diinteen islaamka saanay ogoshahay anaga saan waa qofku waa kula doodaya Soomaaliga wuxuu leeyahay
ايغو كنول وسعدو سومالي ما اريغو ارينتان دغال دغالكا كسوري مر هي دساس ما هان قف كون استحي قف ما هذا وحو شيي كرا اكزاكتلي ما فهمت مركه دينتنا انغا وا نستحو الهي بان مارته نفرى نبينا عليه الصلاه والسلام بانو شيغي قف وا لو مستحيا وا لو دجيا وا لا صاحبا وحي وا لا دادعيا كتبكي وا لو ديبا مساجدكي وا لا كان قف سي ترتيب لكن قف كدا دغال كو بلاوديد تقف كو كا عرايا مبد بركه وايد السلام عليكم وحان كليه هي هرو سوو ان بدايه كلنا حد توبت كينكا انو دنبو نوفري هي الهي با لو توبت كيني حديد شعبكي عاد او بارتي او شرحدي وا تروني او قلد با ايغا دحاي قلد نو وا دعا مخو دحاي فيري سوالد وحا جرادا ور وحان مخو دحاي لميراده ما خا كو خلينا موقت marka niyo horo soo aniga waa san ku sheegay waa iga baaragtay you got a lot of patience abdullah dhaha ohio way wala jikeerin waaye marka ohio tagtid ii sheeg ninka sidii madaxweynaha ugu soo dhaweeyna bay red card badan ku dhigay blow it as ama qaleysa okay abayn wa salaam abdullah sharaf la ikraam ba ee igula jay 2 minutes and abiyad bolki bol Abdul ani waxa ka ilaah da fahmi laahay waxa laga yaba dadkaas kale in arimo kale ay jiraan illa hadda waxa fahmi laahay inuu personal attack yahay wax socdo in Ethiopianka yarimaha la diidan yahay wa yaani wa kale fahmi laahay baayna Abdullah inta aan daadi inta ma qadna daawneysay AJ waxa kulaha een hadduu qalb dhacay een hita aniga waan TikTok ina wiliga isbalay TikTok soo fariisay soo ashaad wa ashaad isbalahay laakiin somal was sensitive waxba lagi EV already ergan galka lagu shabadeenaya it never ends ma wax alaali waxa ka hadashid hada leedahay Soomaali duufaan ku soo socod kuma dhigaysanayaan maxay le meel uga dhigtay that's what horta waa problem Allah waxa reesa waxa reesa shablaala soo qaban leey shablaala saxawna soo ina soo soo qabta marta ii sheeg gacanta ma tagna shablaala ku soo cabowis ku soo raal laho ma waxa rabi emphasize Abdul wuxuu dhahay exactly that's the point meshan wa umadahanka hada umadahanka anaga soo dhaxgalnay ee arabta ahaato ee kuwan kale diimaha dhaqamada waxaan kala duwan wato ha ahaadaan marka la isku imaado labada sheekaysanaya labada qaraaxinaya umadaleeyah mugt ee Soomaali meel waa soo imaanaya qurbaha inta joogay waxyaabo horta waxa jirto ay jeed inay ogtaa qolayna baadiyaha main right next to the ocean horta guri ka gatay qarka news Abdullah iyo AJ iyo inta kale meesh ku jirto Salma Soomaalidu waa isku dhacnaa jirto waxa isku dhacnaa ku sheegaa waxa rabaa inaan fursad aan ka faa'iideysto buuga qoray juice fear to go call me american hadda magacay waligaa qabsaday call me somali waxa ugu dhigay saali ah sax suso expression you don't judge the book by its cover and meesh waxa looga hadlayo waxa ahayd qaabka loo tiray ugu guuleystay halganki la maray state department tiga sirqaha faraha badan iyo dhibaatooyinka jira you know waxa soo dhan so it doesn't make sense call me somali book waxaan li yiri jabtara qoray roommates iyo waxa uu dhalinyaro Soomaaliyeen waxaan iri review this walaal yalo if you have any issues let me know it refuse got us money and I don't want to sit and wait look maku book soo baxay li yiri waxaas soo yeeshay yaa gartaran waa mukta shaqada markaas waxa la sameynayaa waxa la isku dayay this is 6 years ago in diinta laga saaray la isku dayay waxa li yiri abdiftin message ku uu ayay een haqiqa in la sheego furfurnaanta waxyaabahaas qofka nastaaxay u tahay anaad maxaa laga faa'iiday community ga laga dhaxsaaray and that's the way it works mukt badiyana iska soo digay waxay ku leeyihiin een maxaa laha everywhere you go waxyaabahaas email direena and magaalada laga bloogaya shaqo noocaas so this is 6 years ago wallahi waa ka gudba abdul soo sheegay waa dulqaadka aan soo maray event it and hita email adri waxa iray nimiyooda nimir ragtihiin rag waa weyn oo bilaar loo garle aydi ku jiro qaakin erale awuyaal ah let's sit together we have apologies we had dibaato dhacay oo diyaar ah waxaan yiri no that's not going to work marka xogaa Soomaalida sibi isku fiirisa waxa uu leeyahay
waxaan ani waagi waxaa leedahay awdo afar sano joogta si buu ku qori kartaa asnansansa liyidhi anagoo soddon sano joognaa maysh fulinaa adigu waxaaso dhan ka soo gudub qofka awooddiisa shaksiyadeed u dhaaf sheekadiisa shaksiyadeed u dhaaf hadduu diin ku xadgudbo se wuxuu jiraan dheh hadduu ka raali geliyo ka soco marka isku dhegdhegaan qofkaan shaatiga uga dhigantaa maatuda kadib jiitamaysid qofkaana dhulka la galaa war maxaa ka faa'idaysaa ani meela diyarada ii saarneed barnaamijkan halista lafsigiis markaas u fiirisid la dagaalanka waa dhiinaya yani maxaa dhihi jira soomaalinimada iyo kor uqaadida midnimada iyo waxyaabahaas dhalinyar fara badan soo raacay xilli hadda runta marka la sheego aan qof online inaan kula dagaalamo aan diyaar u ahay ma ahe ma rabin maba u diyaar garaysnaynba laakiin markii magaca erega gaal la isticmaalay waxaan ihi waxaa wax loo dulqaadan kara maaha ummadu waa inaa u sheegtaa inaan muslim tahay shalay iyo daraad waa sheegay waa la aamini waaye saaka waa soo ashahaati weli sawirada waa la wadwadaa anagoo calaamada kristaanka ay saaranta marka haddee dad waxaan ugu dhex jiro diinta nala sheegto laakiin xaqiiqatan diinta in dhulka ee gasho laga cararo dad ka shaqeynaayo oo walaada nala sheegto qaarkood soomaali nala adhalay aan nugu dhex jiraba taas waxaan jeclaan laha dhalinyarada inay fahmaan j hortaada anoo fadhiyo haddaan kama soo qaadbo matalan ya diintii ugafi anoo hadda ku daawanaya waxaa kuleh soomaalida cadaadiskoodii wixii dhibsaday sidaas awgeed waxanaqi waa car intaas dadee dad ugu jirtaa oo la orordaa war waa kaasa waa gaal mogta marka hadda anaga dagaalamaayo oo diinteeda ii dhaafa ku jiro dagaalka kale the opposite side waxaa waaye maya maya oo ku riixayna diinta kuma jirta diiniyan waa qalad waxaas culimmada waaweyn maanta hadday meeshaan fadhin lahayd waxaa ka hadlaynaa dadka jaamacadda al azhar iyo kasoo baxay oo xitaa soomaalida qaarkood culimmada waaweyn markay meeshaan soo fariistaan waxaa aniga aaminsanahay dadka sawirkayga qaatay calaamada kristaanka saartay oo wadaado sheegto oo aan isdhihi karo waa khawaarij in dadkaas la cambaareyn lahay aniga aan aaminsanahay maya ani waa idinka baxaya intaasaa dembi ah sababtoo ah qof muslina inaad ku sheegtid gaal qofkaas maanta culays badan buu kaa qaaday ha marka waa arrin aad maaragtay aniga niyo waxaan aad u jeclahay sheekh khaalid yaasiin waxaan jeclahay aj isku magaalaa joogtaan u malaynaya waa nin african american ah intuu qof uu ninkaasoo mus